وزير هوري حسين عقدير ايا شعييه انو اسكع السلي حزبقى كلمية او هروغة ترسنا وحانو شاقين او تاقير ديسي عدود دي سبكو بيرن دونو حزبقى رجادة يسبدل كسومالي لان او داني انيقو اح حسين آدن عقدير وحان هالكن مانتكا اعلامين ايا قو آن سياسي او انقا تايكاسو اح انان قبيا هام بكا بحاي حزبقى كلمية ايا انكا ترسنا لابي لا تنكي سنو او قدن بيي سيدو كلا وحان هالكن اعلامين ايا inan si toos ah ugu biiray xisbiga midnimada iyo rajada umada Soomaaliland ee wadani sababaha aan ma taqaan mowqifkayga siyaasiga ku sababayna waxa kamid ah kadib markii aan wada tashi la yeeshay wax garadka haldoorka rag iyo dumarba aqoonyahanka iyo hoggaanada dhaqanka ee deegaanada aan ka soo jeedo galbeedka Hargeysa iyo Gabiley dabeednaan isla qaalanay inaan ka qayb qaadano isbeddelka kadib markii aan si dhab ah u garwaaqsaday inay lagama maarmaan tahay inuu dalkeenu ka dhaco isbeddel siyaasi ah oo mug leh oo xagga hoggaaminta dalka ah si dalkeena iyo dadkeenaba looga badbaadiyo khataraha ku garaaman kadib markii aan si mug leh ugu qancay in murashaxa xisbiga midnimada iyo rajada umadda Soomaaliland ee wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cirro uu yahay hoggaamiyaha aynu u baahanahay maanta ee umadeena midayn kara kana saari kara tafaraaruqa go'doonka iyo xaaladaha adag ee dalkeenu ku jiro sidaas darteed laga bilaabo maanta oo ay bishu tahay 12 October 2024 waxaan si niyadsami leh taageeradeeda iyo taladeeda ugu biirinayaa xisbiga midnimada iyo rajada umadda Soomaaliya ee wadani waxaanan si hagarlaana u dhisayaa murashaxa madaxweynaha xisbiga wadani mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cirro haddaba bulshada sharafta iyo karaamada leh ee Soomaaliland guud ahaan gaar ahaan codbixiyaasha ka soo jeeda Hargeysa iyo Gabiley waxaan ugu baaqayaa isla markaana ku dhiirigelinayaa inay codkooda siiyaan murashaxa xisbiga midnimada iyo rajada Soomaaliland ee wadani mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi madama Cabdiraxmaan uu yahay astaanta u taagan walaalaynta iyo midaynta umadda Soomaaliland maadaama uu yahay halbeega isbeddelka lagama maarmaanka inuu dalkeenu ka dhaco ugu dambeyntii waxaan halkan mahadnaq iyo hambalyeeba uga dirayaa guddida iyo salaadiinta beelweynta Habar Jeclo oo aan si gaar ah ugu xidhanahay saaxiibo badan aan ku leeyahay baaqi ay ka soo saareen shirkooda Ceelaf Weyn kaasoo nuxurkiisu ahaa inay beel ahaan dhisayaan murashaxa xisbiga madaxweynaha ee xisbiga wadani Allah mahadle Soomaaliland ha guuleysto xisbiga wadanina ha guuleysto Hamza Hayd CBA TV Hargeysa Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxa ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda inta soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121